وبرنامجك لغن كي يهدها إيلانتا أف سوماليقا إيه في أو إيلا إغيستي يال برنامجة دي هرقار كود سيداد كو مغشين أفرتنا دي إيه كنتنا دي قشنجي لباتناد دران كي ودن نمو إيه سومالي دو وحو غاري هير كي وسرعي لأغادي وا أول يدير كيان كالكتاي مركز بعد ذلك حبناها كعه وعلى الرماد للمودتي رولك هوتيل لقماء قونا انك سرعال كعه كل خصوص قره مقالا عن عدنا كقالنين ناديق اللي قد عيوه حبسنتي هل كاسبو هبين ماذا وطوه وكوهو بنتي مركو تقيينا انت لقاتي سعمو ايا لقام ببحنتي وقوي كوفر قلبيد يا باري لغن كي سياسدين كتيري باعين كاسها وحتى كوران ولا يسنا وحاها كل بكي قميسيقا وبساسا كي وينيه اما انو قعنسار ليه اي بلشد وسوريسو لكن سيسوى الكسكو وحا اساقو نتيلي حسب كلي او وداني او قويقا نلقا بابولي برطمعها سنديه كون يساقال بقول ايو كنتنادي وحسب قيل لما قعب حي قرورك وداني اي صوماليين ومركي في انجليز كالاقو سيئيه ايو SNL لاقو سودابيه وحوها حسب مبادئ دي اللو عبورة ايقوها وينايين قميستيك او لاقو حروبة ايو صوماليه او انتلم بدي ايو عالم قرى هوستيس اسو قلت مادة سيدا الدلاد دين لاقادة ايه اسكو مبدأ هاي يعني حديث دوينة او كدحي تانا وحالاقا قران كرا تحدى عن مانتا ايدين مرين دونو ايو تريي من كميدا رقي حسبقا وحكا أساسي مدحنا كالنغضي وحن الله ونحرسي وطيلا يوسف حاتي آذن وها أقوان يهن أي سومالي نمدو كويني تباني يقو كهرنا إساق أوقحوتي عدلك إنجليسك كو حسابتي شكرا يوسف هذا يدون تهبا إلى داراته كل يستغل بقول اللحية الضباطة كي أيان هالقيسة صدعا الشقة كتري مركز باهر أبو رضي أن هالك أكل أكل ما يوحى كميدها من الأورنتي نور محمد لانقري سيكرنا كما قلتي كل يستغل بقول أفرطا كي ماليه إنجليز كي يتليانه أي نولك سوماليه كده قالما يين وإنك يترينتي لقرار كي عانك نغضي أهل كودجان أي سوماليو كقبصتي بل محيك قديشة قربتي وجاي الكاسي قرعي أي سيدي على السوماليو تحي وإيجه الملي سببتي وكسر بحي مركز بويري أنا أهل جيسد أنتوجا وضيروه هي لما ذكروا سي أي دو سيارة كودير ريان أيان مغلدات كقارك سؤال مودو إيه سوكر دوي سنة ريان وحن مغلي حق إيا دومر إياق أوفر أحسن أف مقي سكوله اللواتيني مركي أركان دي ورده دقالك إيا عالنك إنجريسكو وكوسق لنا كلك أسبان لا يابر إنتان قرنوا أيه وحي اللبادو نووك لدوينيهين ومركاس مركي عن قرالك انتلين أياه وحا هدبت دعيدي قرالك أسكبيدها سومراي قد يراوي بل قراد حمدو دقال الله الدمي سيدي أي قعاليين حقوم باميدو قوحا وقماها وقتو معايا كانا قيسي اهايو كاسي واقبان اهايو قنبراشكو هضلا ايو بكتي دي قلي ويدادو دماوا اسكو قار واهرقين لقومي ايو مسلنك يقوبيين ايو عسروتا يقوريين نفسك يكو قبوبي باقلي مادادا كان ايو نسلق ايبا نسو قليو وحبانا ايقا قلماها من هدان قبكو شايفو منا أنقون كل شيء بسيس لي قنت مايو قب قبت إذا بموجو وحنا إيجا قول معها كل حد أنقول إيجا جحنا اللولة تجيني إقلم بعقبنا يسوي باريس بعد الجلاي بالمحاي إيجا قديش سؤال سأقول كم ناسن كنت ساوى حي تعب نور محمد لانجرا يوسف حاتي آدم هل كيف يشتركوا دو سكح رانتها سيدا سوشيغي وحو يوسف كمي دهارجي أسنال أساسي نور محمدنا
wuxuu ahaa xisbiga gobolnimo doonka ahaa gabyaal si weyn u taageeri jiray. Dabadeedmar uu yuusuf xisbiga madaxa u ahaa ayaa waxaa ku soo baxay rag kale oo doonayay inay kursiga kala wareegaan iyaguna ay ku fadhiistaan. taasina waxay dhibtay xubno badan oo ka tirsanaa xisbiga weli curdanka ah, kuwaas oo nuur maxamedna uu ku jiray. isaga iyo rag kale oo ay tala wadaag ahaayeenba waxay la ahayd marba hadduu yuusuf yahay aqoonyahan waxbarasho rasmi ah ku hubaysan in hogaaminta xisbiga aan lagu qabsane loo daayo. maalintaas buu nuurtidiyay gabay arrintaa ku saabsan oo tuduc ka mida uu ku sarbeebaayo in aqoon darro awgeed ay badina bulshadu la indhala adahay, sidaas awgeedna ay la gudboon tahay in yuusuf ay ka dambayso haddii kale usha iyaga iyo isaga u dhaxaysa uu faraha ka qaadi doono. waa tuducii ahaa in dooruhu ninkaa wada, hadduu diido amarkiisa ina keen macruufkii, hadduu umal ka sii qaado usha inuu u sii daayo soo wax u ekool maaha. yuusuf xaaji aadan aqoonyahan keliya ma ahayna hal abuurna wuu ahaa, mase badsan jirin. maansada yar ee laga hayo waxaa maraha ugu foolaadsan hees uu kaga qayb galay suugaantii hawlaha gobolnimo doonka lagu baritaari jiray ee dadweynaha soomaaliyeed inta lagu guubaabiyo danahooda lagu tusi jiray. tuducyadan miisaanka heesta dhaantada uu yuusuf ku sargooyey waa cabasho ku saabsan sidii foosha xumayd ee gumaysigu ummadda u dullaystay, xorriyaddeedii siduu ku weysiiyey, iyo diblomaasiyad ahaan sida codkeeda iyo calaacalkeeduba aanu dibadaha u gaari karin. wuxuu kaloo ka murugoonayaa sida aanay bulshadiisu u wada dareensanayn isaga iyo saaxiibadii halgankii ay horseedka u ahaayeen ee gobonimada iyo midnimada ay ku doonayeen. ugu dambaystana wuxuu cabasho aan guubaba ka tagalayn ku leeyahay ragalow dhulka soomaaliyeed ee inta la kala jarjaray uu shisheeyuhu qaybsaday. had muu isu soo noqon doonaa oo beri hore siduu ahaan jiray u ekaan doonaa? wuxuu yidhi haruu nin siitoo hashiisa ermaan ha maalin laleeyahaan ahay, horseed nin ahoo horweynkiisii ha oodin laleeyahaan ahay, nin hawd fadhiyo ha raadirado biyaha laga heegay baan ahay, nimaan hadalkiisu harqooda arkiyo haweenkaba dhaafin baan ahay, dagaalnimu haysta meel halisoo hubkiisu hangool yahaan ahay, wixii ku habboon nin haybinayo bahdii ka hor toogta baan ahay, hubniyo hedar iyo hawaasta galbeed had may isu heelin doonaan. dhegeystayaal, waa maragma doonto raggii iyo dumarkii gobonimada dalka soomaaliyeed u soo halgamay inaan abaalkoodii loo gudin, hadda badiba waa u goosteena markay noolaayeen. dowladdii ay dhaliyeen duulkii hoggaanka u qabtay ma ay xaalayn, hadday iisheenna iyada warkeeda baddah. caad kuma rogna mabaadi'dii soomaalinimo ee halgankooda saldhigga u ahaa in waa hore la iska meel dhigay. guushii ay halgankaa ku gaareen ee ay inagu soo simeenna ay bashiishatay. waxaa keliya ee iyaga iyo inaga isugu keen haray malaha waa sanad guurada bilaha halganka iyo calansaarka oo aynu mar xusuusanno, marna aynu ku hambaabiro iyaga oo ina dhaafay oo markaas maalmo dhowra laga joogo. si kastaba ha ahaatee, bilaha halganka iyo gobonimada lixdankii markay soo wareegaanba waxaa garla inoogu leeyahay inaynu u dabaaldegno oo afka baarkiisaba allaha ka dhigee aynu xusuusanno waayeelkii iyo dhallinyaradii qadiyadda xornimada naftoodii u huray u naafoobay xabsiyadii gumaysigana ugu silcay. runtiina dadkii halgankaa ka soo qayb qaatay tiro laguma soo koobi karo, waxaase jira qaar mudan in si gaara loo xusuusnaado oo hawkarkii madaxbanaanida loo soo maray si weyn uga dhex muuqday.
qaarkaas xuska dheeraadka a mudan kuwooda ugu sii mudanna waxaa ka mid ah nin aydu magaciisa dhaaxba iga maqasheen oo xisbigii leegada iyo dadweynihiisa ay maansadiisa u ahayd shidaal ay ku dhaqaaqaan kuna howlgalaan. Waa allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Cali Xuseen Xirsi, oo inkastoo Soomaali tirayeedi ay maanta garanayso, haddana ahaa nin qayb weyn ku lahaa halgankii lagu guulaystay ee SYL ay hoggaanka u qabatay. Dhinaca farsamaynta maansada haddii laga eego, wuxuu Cali Xuseen ahaa gabyaaraca hore ee maansayahanada Soomaalida ka mid ah, tixiyihiisana ku gudbin jiray luuq isaga u gaar ahaydo cid kaga dayata mooye cid la lahaydi aana jirin. Toddobaad walba habeenka axaddu soo gelayso, markuu naadiga leegada intuu kala istaago uu tixiyihiisa kaga daryaansho, ayaa gudaha iyo heeladkaba lasoo buuxin jiray. Qof xisbiga ka mid ahaa ku aan ka mid ahayn mid arrimaha siyaasadeed ee uu ka hadli jiray inuu dhagaysto goobta u yimid iyo af Soomaaliga weli noolaaye mid ku raaxaysiga murtida gabyaaga u soo xusul duubay. Intaas oo idilba iyaga oo wada dhaga ah ayay soo dhooban jireen. Dad badan ayay taxiyihiisu xisbiga ku soo xireenoo isaga dartii xubno kaga noqon jireen. Markaas baa waagii dambe waxaa la isweydiin jiray magaca SYL ee dheeraaday Macali Xuseen baa ku wacnaa, mase ma ahee isaga qudhiisa ayuu xisbigu caan bixiyey. Aad haddaba siday ahayd u garatide allaha u naxariistay heesaagii weynaa Cabdi Maxamed Amiin oo dhallinyaradii SYL ka mid ahaa, Cali waa ninkuu gabayadiisa hubka culus iyo hawsalka ku maseeyey markuu lahaa hadday dhiil la soo hoyeeto oo dirir la heenseeyo tixihii sidii hawsalkii cadowga heeraayay halkuu Cali Xuseen ka hadli jiray waanu hibanayd. Hawlaha xisbiga markay joogto Cali Xuseen gabyaa keliya ma ahayn, wuxuu ku jiray kooxihii horseedka lagu magacaabi jiray ee dhallinyarada ahaa, kuwii had walba loo diri jiray meelaha halista loo filaayo ee danta qadiyadda gobonimadu ay kolba gasho. Taana aan ku tusaaleeyo sheekadan uu Cali gabayadiisa midkood ku taariikheeyey oo dhacday gabayaaqadii 1940-nadii. Sida la xusuusan yahay, 1940-kii waa tuu dagaalkii labaad ee dunidu dhammaaday. Waa tii geeska Afrika Talyaaniga lagaga adkaaday oo Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritriyaba inta gacantooda laga bixiyey ay si fudud gacanta Ingiriiska ugu dhaceen. Boqorkii Xabashida, boqor hayre sagaasi oo ku dhowaa tobangu Igland qaxooti ku ahaa, waa tii 1964-kii Addisababa iyo kursigiisii lagu soo celiyey. Dabadeedna waa tuu istusay dhulkii Talyaaniga laga qabsaday oo idil inuu isagu gar u leeyahay. Macnaheedu wuxuu yahay Itoobiyadii u soo noqotay inuu ku darsado Eritriya ilaa xeebaha Banaadir iyo dhammaan dhulka Soomaalida. Si uu haddaba qorshahaas u meel mariyo, wuxuu boqorku isla markiiba bilaabay Soomaalida inuu kula taliyo gabgabta leegada intay dhagaha ka furaystaan, ololaha madax banaanida ee ay ku daba joogaana ay faraha ka qaadaan inay ku soo biiraan dalkooda hooyo oo Itoobiya ula jeeday. Leegadii iyo dadweynaheediisi xoog leh ayay talada ugu gacan sayreen. Muddo gaaban kadibna waxay ciidamadii boqorku duulaan ku kiciyeen xaruntii uu xisbigu tigtiga ku lahaa, halkaasna ka furayd tan iyo xilligii uu Ingiriisku xukumayay. Maantaasna madaxdii iyo howlwadeenkii halkaa loogu tegey ayaa gacanta loo qaaday, waxaa laga dhigay wax la laayay, wax la dhaawacay, iyo wax iyaga oo qabireen xabsigii weynaa ee Adari waa Hareere loo dhaadhiciyey. Taasi hadday dhacday, leegadii Xamar waxay u baahatay inay hesho warartii faftiran oo ku saabsan
guuldaradii siga laga soo sheegay iyo dadkii cadaadeen lagu xirxiray waxay ku dambeeyeen. Sida ay cid waliba malayn kartaana, waagaas dhulku gaadiid iyo isgaarsiin fiican ma lahayn. Waxaa laga maarmi waayey in la helo dhulkii wax ka dhaceen qof isa sii taaga oo wasugan kala soo noqda. Maalintaasna Cali Xuseen ayuu ahaa ninkii isa soo bandhigay oo ku yaboahay inuu isagu xilkaas dhabarka u ridan doono. Markaas buu kabihii cagta ku ritay isaga oo sahay la siiyey aanay jeebabka ugu jirin cid weelisaana aanay la socon. Xamar iyo adarisa dhul baa u dhaxeeye. Dhibtii sadcaalkaas Cali ka soo gaadhay ha i weydiine adiguba male. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu Cali ku guuleystay magaaladaas intuu isa sii taago inuu xabsigeedii weliba dhuumasho ku galo oo raggii ku siricsanaa ee leegada ahaa uu kafool kafool ula kulmo. Markuu soo noqday, gabaygii warbixinta iyo guubaabinta reer Adari isugu jiray oo naadigii S Y L ee Xamar uu ka tiriyeyna waxaa ka mid ahaa: dad ma noola leegooy, haddaad wadiga doonteen ee jeelkan daraad galay, anoon la ii dareemayne nimankii dubaha lala dhacay, yaan soo dul joogsadaya raggii sibirka wada daadsanaa. Daqab siduu laayay duubiga rashiid go'ay markuu daqadku ii muuqday, alla dugaye sawtii naftuba dul itiri maahab. Duhurka iyo fiidkii colka ah idin dul meeraaya dabinkaad cagaha kula jirtaan, qaaca dami waayey annaguba dulmiga waa qabnaa dacasna noo dheere. Waxba yaan dilmada adariyey diinta loo nacine. Hadduuse qoon xornimo dooli, waa inuu dul qaataaye dilka wax u bareedheen. Markaad leega damacdeen cadowgaad u dabacdaaye, waa kugu dulaalaaye, waa inaad dub kuu geejisaan. Doqoni waa liida buu. Sidaas ayuu leegadii Xamar joogtay iyo madaxdeediiba ugu warbixiyey Cali Xuseen. Ilaahu ku naxariiso dhegaystayaal. Barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inaan toddobaadka soo aadan iyo kulan mid ah hadduu eebeedmo.